وانت شرف مداجيك وينيسكو كويني إلهي بما حدث اسكاله أرميه لما ضمبرين أو لك دوداي أو دقالك اللوك ساب سناي لبعتدي كديري شغاقدي كديري انت صدن للداد إياي هادمي انت جيك اللكوي يعني بناردك إيوا قبدي اللكوي ما حدث إلهي باسكاله أنون نبدأ سهر روايان سي إسلام نمي هان روايان سي ولال نمي هان روايان سي إهل نمي هان روايان فولين تيدي وحاي لك فده يعني دولة جبلان إيوه تين فدرالك اللي بانا ضاد انت بروغان لك فدا يا دولة صاحبتنا ضا يعني إثيوبيا ونلي جوكت انت سبك سوغو واين تان كلن ابتيب ايو عندي ارغا وهاي اللي فرت انو غليدي وا غدغ شلا ان شيغنا حتن كان نغانه on nabadii san sheegteen walaal isin seen ku qaadni niis ma ka qaadni wala dhamaan walaaga dhimanna iskulu dugaan oo ilaahay aragtida miskiin dhaafan iskulu dugaan walaaga dhimanna iskulu dugaan isla aragaan eedana ma asatin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh masii kama hadaliyane ma hada Allah isku leh inta dadkan dagaalamay durka ka jar isin ha qoostan in shantan nabad raadiden hatta geedo isla fadhiyaan nabad in iska baagahayaan ilaahay ajar iyo hasanaadka siin ku siin kama hadaliye ma hadan Allah isku leh nabadiina dhawaayaan gaadni si unan qaadniyo ilaahayni anfa ilaahayni limeel mari ti guuleysatay mar dhali alayka wal may baaq andiray dadkii una ku tamni arlaadi roogi sidiidi beelo dagaalamaayeen nambiyo odayaalkii una hayni ergidi una hayni is aragni wada hadalni nabadaha qaadni inani la qaadan ni la daadaydan ni ka gacan seern ni farjin ni la ogolaatan sidiidi jilbiya fadal horna sheegay tan sheegay reer lugu saldani hay waayeen saldani ku badati dherga kibireen dagaalameed kulay meel saati wal aragahay hanangnang namiyo hanangnang nabadeed aan faylad ergidi una waleeydan dhibini nin dhaarati walaagiyo sheenan karani ka ogolna siin la qaadani isiignaani daadi iyo mar dhaliya alisi ka weera may siin ku odsaday inii tan ku keerna dadkii waan isku darnayo waa ka harneen arnisa batan luug seetan yirkud seetan gubaado degdan kureed degdan dubudi jiifatan nabadan arjiiftan ajar halasan hasanad halasan aakhiri adduunyo ka moodasan shaleedan waa uu fi kornimale dadka kornoo jar garabnaysi ulinsi garab turmaan saatan nabadeen ka arjiiftan garjiif wa billahi tawfiq kulmiyay maantan gogashaan magac dheer xambaarsan oo magaceedii isinkeedu uu yahay nabadayn inta kadib waxaan u mahad celinayaa guddiga nabadaynta gogashaan iyo waqtiga badan bixiyay oo ugu horeeyo bood waxa kale oo ayana u mahad celinaynaa state-ka Jubbaland waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada heer federaal iyo kuwa state-kaba oo halkaan gogashaan ka qayb qaatay waxa kale oo u mahad celinaynaa ergada odayaasha saddexda qabiil gogashaan waqtiga badan iyo wadada dheer u soo maray la raba maanta inay tabliiqayaan oo gogashaan nabadeed ay gaarsiiyaan walaalahood ay ka soo tageen oo colaada dhex taallay waxaan halkaan ayagana ugu mahad celinayaa walaalkay ama in afreedkay ugaas Xasan Cabdi oo in badan aan tawnayn oon dareemayna maanta haduu nala joogo sida haduu noola joogo in wax badan ay qabsoomi lahayd runtii qofka fiican waa la xasuustaa qofka xunna dee lama xasuusto maanta waxaan dhiilayn haduu joogo wax badan baa qabsoomi lahaa waa u mahad celinaynaa ugaas Xasan Cabdi inta kadib waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Doolow oo ugu horeeyo gudoomiye Lafay iyo shacabka Doolow inta waan u duceynaynaa waana u mahad celinaynaa waqtiga badan dhibka badan ergadan aad arkaysaan oo tirada badan saddexda qabiil ka socotay kor joogtadeedaba u dhabar adeegay la garab istaagay gogol iyo Sooriyo intaba waan u mahad celinaynaa reer Doolow inta kadib walaalayaal nin odayo maamaha waxa laga sheegay oo reerkiisa isku dhacay rag wax looga maamaha maahana xalay nabad baan ku saxanu yiri dareerkii subaxii baan naga halaabo yiri anaga dad walaalo ah oo ehel ah oo reer luuqa
oo isjecel baan ahayn laakiin shaydaan baa naga dhex shaqeeyey kii asaga ahaa baan ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga celiyo nabadda waa soo dhawaynaynaa walaalyaal soo dhawaada nabaddii waan qaadnay waa soo dhawaynaynaa gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa waxaa hore nooga halaabay nabadday ka horeysay oo fulinteedii halawday taasun baa naga halawday haddana ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa fulin wanaagsan oo tii ka hore ka qurux badan in ay dhacdaan ilaahay ka rajaynaynaa guddiga iyo mataqaanaa isteedkana aan ka codsanaynaa idinka ilaahay nabaddana ilaahay ha noo naadiyo gogoshi way fiisan tahay annaga waxaan joognaa hoygii aan shalay ka soo tagnay oo luuq ahaa ayay gogosha taallaa inay fulintii ka dhacdo lusugu imaado cid walba ay qusayso haddii isteed uu yahay haddii ay mataqaanaa federaal yihiin iyo haddii ay yihiin mataqaanaa odayaal guddi oo guddiga nabadaynta ay ka mid yihiinba intaba waa idin gogol xaaraynaa waa soo dhawaynaynaa gogosha idinkana gogoshaas ku soo dhawaada inaan halkaan laga sii daadayaan nocsanaynaa insha allah may ammaanane ama aan do-aayane fahankan badan heer gobol iyo heer maydharaay heer qaranbo ha fahmeen dhibaatataana ku dhiidhiyeen na kulmiyeen ammaanan waanan do-aayana ilaahay mahadtalas sugnaati may ammaanane reer doolow oo nin sabren nin dadaalin intii ilaahay laka mahadiye ku heliyaani inta nii haayen an do-aayan waan ammaanan un ciwaankaana may daaranaay nabad haddii unu reer luugana inigu unu ku hadalahaynoona ilaahay laka mahadiye isiinbaka saasan una nabad ini dadki injeyna ya safarkaan hay wadada guulo dheerta oonga ka taalla obsi ka taalla lankaasa ku mira dhaliye laakiin adkaysada wadada guulo an sabra ku mira dhaliye qabiilkii un ha ku tabni ma injeeyane nabad may warsadaan inini lagaadayaan ka kal soogna inini lagaadayaan ka kal soogna ni lagaada may la ray nabad dhaar dideena may la ray yak dareeras hob ilaahay aro fariinta siin ku jeeyaan reedkaan ha dareera gogol si dhigaan san amaanan assalaamu alaykum waxaa kaloo mahad ballaaran u soo jeedinaynaa guddiga dib u heshiisiinta saddexda beelood ee dagaalku u dhex maray oo hadda dib u heshiisiintood loo fadhiyo degmada doolow gudoomiyaha uu ka yahay lafey iyo shacabkeeda oo si fiican loogu gogol xaaray intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin ilaahay ha in barakeeya boqolkiiba boqol mahad ballaaran idiin soo jeedinayna waxaa kaloo ilaahay ka baryaynaa nabadda aan u fadhina in badan aan u fariisanay ma suuragelin nabaddaas inay hirgasho ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana gacanta ku haysta furaheeda furihii ugu dambeeyey oo aan haleeli lahayna midda maanta aan u fadhina allah ka dhigay insha allah walaalayaal waxaan idiin sheegaynaa intiinaas noo yeertay ee nabadda nooga baaqday nabadda sida aad nooga baaqdeen aan u qaadanay sidii iyada aan u soo dhoweynay waana hirgelin doonaa annagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasanayno intaasaan ku soo koobi lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay ku subxaana qaadirka ana waafajiyey maartay nabadeyntan luuq muddo badan la rajeeyay in maartay luuq nabad ka dhiida tii maartay ilaahay haneenka dhika tii dhaqan gal insha Allah baaqi yar anta ka jeedii fada insha Allah dadku un haka tabniyaan in jeediya insha Allah odayaalka inta badan ee diyo badanto walaalayaal oo nabad ah qaadani sadida beeladan haan qaadni cid kastana meel iyo maartay ka jiranta ka daawo doonto insha Allah isagna maartay si faylan in la qaado hadii ilaahay qadaro warkay wax ka koobe ilaahay subhana qaadirka way ku tuugan nabadda tii dhaqan gal ilaahay nin ku heelo annaga waxaan noogula yeeray noogula casumay marqaati way inaan marqaati ka noqonno beelaha ku dagaalamahayay degmada luuq inay nabad qaateen oy gacnaha isgaareen ooy wixii jiray ka heshiiyaan inaan marqaati ka aanaa noogula yeeray ilaahaygi subxaana wa tacaalaana waxaan weydiisanaynaa in arrintaa ayada ilaahay uu ka aqbalo ilaahay uu ka ajiibo ajir iyo xasanaadna uu ka siiyo inta ku mintiday inta ka hawlgashay inta u fadhiday hadday mas-uul tahay iyo hadday tahay ergo
inta ayada ayadoo ka qayb qaadanaysay iyo hadday culimo ay diin tahayba ajir iyo xasanaad in ilaahay ka siiyo xasaasiyadan ka jirto luuq dadka ninkii wax garanaya oo dhan bay la xun tahay ninkii islaan oo dhan bay la xun tahay waxaan leenahay ballanka aad qaadeen reer luuqow ballankaas ha la fuliyo ha idinka soo baxo waxaa la yidhi af iyo uur iskhilaafsan ma fiicnaa la yidhi arrinta sidaa ayay noqonin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo arrintan wax ku darsatay oo hadal iyo maslaxa iyo talo iyo teelo ku darsatay ajir iyo xasanaad allah ka siiyo maslaxadaana tii dhaqan gashay allah ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu